muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa tobankii xeer ee ugu dambeeyey buugga afartan iyo siddeeda xeer ee awoodda waa toban xeer oo runtii muhiimad gooni ah leh kaana caawin doona sidii aad uga bixi lahayd xeerada daciifnimada korna ugu qaadi lahayd awooda shakqsiyadaada kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta

xeerka soddon iyo sagaalaad dhaqaaji biyaha fadhiya si uu kalluunku usoo galo shabagaaga cadhada iyo xanaaqu waa waxyaabaha ugu badan ee inaga dhiga inaan qaadanno go'aano deg dega oo inta badan dow dheer inaga tuura mar walba oo aad xanaaqaaga aad kaantarooli weydo waxaa badan go'aamada khaldan ee aad qaadanayso sidaas darteed ayuu robert green qoraaga buugu waxa uu kuleeyahay mar waliba isku day inaad ilaaliso deganaantaada aadna kaantarosho cadhadaada oo taas bedelkeeda isku day inaad ka xanaajiso cadowgaaga markaad cadow loolan kula jirtid waxaad isku dayda inaad uga xanaajiso si walba anaajikaroo sida aan horay usoo sheegnay haddii uu cadowgaagu aad u xanaaqo waxaa badan go'aamada khaldan ee uu qaadanayo oo halkii uu kuugu soo weerari lahaa qorshe aad looga soo fikiray oo si deggan looga soo baaraandegay oo waxa uu kuugu soo weerariy qorshe cadho ku salaysan arrintaasna adiga dambaa kuugu jirta oo waxa ay kaa caawini sidii aad uga guulaysan lahayd cadowgaaga xitaa markaa doodaha lagu jiro dad badan ayaa qaanuunkan isticmaala oo qofkaa kula doodaya waxa uu si walba isugu dayay inuu kaa xanaajiyo haddii uu ku guulaystana waxaa kaasoo fakan hadallo badan ooxaaq kusalaysan oo aadan markii hore rabin inaad sheegto waxaadnaa noqon qof dooddaas lagaga guulaystay haddaba weligaa iska ilaali in xeerkan laguu adeegsado mar walibaa isku day inaad ilaashato degganaantaada aadnakaan taroosho cadhadaada taas lidigeedana mar waliba isku day inaad ka xanaajiso dhiggaaga oo qaanuunkan uga faa'iidayso maslaxadaada xeerka afartanaad weligaa ha aqbalin khidmada bilaashka ah haddii aad rabtid inaad yeelatid shakhsiyad awood badan waxaa qasab ah inaad ahaataa qof xor ah oo aan cid kale madaxa u foorarinin sida aan wada ognahay adduunkan ma jiro wax bilaash ah wax walba oo bilaash lagugu siiyo waxaad ogaataa inuu jiro qiimo bedelkeeda lagaa qaadanayo qasab ma aha keliya lacag ama wixii la mid ah inay ahaato marar badan qiimaha shaygaas lagaaga bedelanayo waxa uu noqon karaa karaamadaada oo soomaalida waxay tidhaahdaa af wax cunay xisho oo mar <melodicolo> walba oouu qofku bilskugu siiyo qofkaas waxaad u noqon sidii addoon oo kale sida aad rabtid ulama hadli kartid ulamana dhaqmi kartid adiga oo leh qofkaas abaal ayuu ii galay wax walba oo uu kugu sameeyana uma jawaab cidin kartid sababta oo ah wuu kaa gacan sarreeyaa alyad lculya khayrun min alyadi sufla haddii aad rabtid inaad yeelatid shakhsiyad awood badan waxaa qasab ah inaad noqotaa gacanta sarraysa weligaa ha aqbalin khidmad bilaash ah adduunyadan wax bilaash la dhoho kama jiraan wax waliba muqaabil bay leeyihiin muqaabilkaas waxa uu rabo ha noqde sidaas darteed mar waliba xornimadaada ku dadaal oa qofka daciifka ah ee gacanta hoorsanaya mar welibana isku day in baahiyahaaga gaarka ah aadan cid weliba la wadaagin ha ku faanin guul aadan adigu xaqiijinin dadku waxay aad u qadariyaan waxa asalka ah oo waxa koobiga ah dadka agtooda qiimo kama leh sidaas darteed tusaale haddii uu aabbahaa magac weyn sameeyey bulshadana uu makaano weyn ku dhex leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay inaad bixiso dadaal aad u badan si aad naftaada meel uga soo saarto haddii kale hooska aabbaha ayaad ku hoos <muchos> lumi oo ma noqonaysid qof gooni u taagnaan kara maanta dhanna waxaad maqlay waa inahebel waa inahebel iyo waxyaabo lamida oo dadku keliya waxaay uun kuugu ixtiraamayaan aabaha oo mar waliba waxaad uun ahaan kobi ama tusaale ahaan labada wiil ee ay kala dhaleen messy iyo ronaldo labadaas wiil aabayaashood ayaa magac weyn u sameeyey oo waa laba nin oo kubadda cagta heerkii ugu dambaysa ka gaaray marka labadaas wiil berika maalin haddii ay noqdaan ciyaartooy ilaan waa wiilal aad loo yaqaanee dadku ma aqbalayaan in ay la yimaadaan ciyaar ka hoosaysa tii aabbayaashood oo kale khaladaadka ay galaanna ma aha khaladaad si fudud loo cafin karo oo waxaa la dhihi wiilkii ronaaldo ayaa saa sameeyey iyo wiilkii meesi ayaa khaladkaas galay haddaba si aysan sidaasoo kale kugu dhicin waa inaad ka leexataa umarayaabaguushiisu way ku caawin kartaa laakiin ha noqonin qof aan wax soo saar lahayn oo dadaalkii ay waalidkiis bixiyeen uun ku nool adigu jeexo waddo kale majaalka uu aabbaha ku soo caanbaxay ma ogiya majaal kale ee isku day inaad horumar ka samayso adigu magacaaga dhiso guul aadan adigu xaqiijininna weligaa ha ku faanin xitaa cidda guushaas kuu soo hoysay ha ahaato cidda kugu dhowe xeerka afartan iyo labaad usha ku dhufo adijiraha si ay adrigu u kala didaan sida caadiga ah dadku waa noole fedro ahaan u noolqaab nidaami ah oo koox walba waxa ay leedahay hogaamiye u ah meesha ay awooddooda oo dhan ay kasoo burqato haddii hoggaankaas gacanta lagu dhigana iyaga oo dhan gacanta lagu dhigi karo oo tusaal ahaan haddii aad rabtid inaad cadowgaaga ka guulaysatid isku day in awooddaada oo dhan aad isugu geysid sidii aad u kala dhexgeli lahayd iyaga iyo hogaankooda tirkiiskaaga uga badanna ha ahaada uun hal hadaf oo ah sidii aad gacanta ugu dhigi lahayd isha aya wooootusaale ahaan sida ciyaarta jeeska oo kale hadafkaaga oo dhan waxa uu yahay sidii aad u go'doomin lahayd boqorka si walba oo garoonka cadowgaaga uu u buuxo mar haddii aad boqorka jeegmayd ku samayso ciyaarta sidaas ayaad kaga guulaysatay ciyaartuna sidaas ayay ku dhammaan sidaa si la mid a haddii aad cadowgaaga ka jarto isha ay ka helayaan awoodda oo ah hogaankooda way kala didayaan sida uu arigu u kala dido haddii aad adhijiraha usha ku dhufato oo kale oo ariga qofka nidaaminaya ilaalinaya ka difaacaya wax walba oo dhibayagaa an u haya waa adhijiraha haddii aad adhijiraha meesha ka saartana adigu way kala firdhanayaan sidaasi la mid a qaanuunkan ugu dabaq cadowgaaga xeerka afartaniyo saddexaad ula dhaqan dadka sida aad jeceshahay in laguula dhaqmo dadku waxa ay kuula dhaqmayaan oo keliya waxay kaa arkaan iyo sida aad adigu ula dhaqanto dabcan kama sugaysid qof aadan adigu si fiican ula dhaqmaynin oo aadan ixtiraamaynin inuu isagu ku ixtiraamo oo uu si fiican kuula dhaqmo adduunkan waxaa ka shaqeeya qaanuunka ah action and reaction oo fal walba oo aad samaysid waxaad la kulmi falcelin u dhiganta falkii aad samaysay oo kamaatuddiin tudan sida aad u dhaqanto umba adigana laguula dhaqmi sidaas awgeed adigu ku suntanow dabeecadowan wanaagsan adigu noqo qof ixtiraam badan qof walbana dhiga booska uu u qalmo aan kibir badnayn oo mar walba isdhuldhig badan awooddu uma timaado qof isagu awooddu xoog ku raadinaya waa inaad lahaataa sifaad wanaagsan dadkana ula dhaqantaa sida aad adiguba jeclaan lahayd in laguula dhaqmo xeerka afartaniyo afaraad kula dhaqan cadowgaaga istraatiijiyadda muraayadda qaanuunkan si kooban waxa uu kuleeyahay si aad cadowgaaga ugu jeesjeasto adeegso istraatiijiyadaha uu adeegsanayo oo kale dagaal marka lagu jiro awoodda ugu muhiimsan waa awoodda jawaasiista oo mar walba oo ay badato xogta aad cadowgaaga ka hayso waxa kuu sahlanaan inaad cadowgaaga jabiso sidaas darteed haddii uu cadowgaagu arko adiga oo isticmaalaya istiraatiijiyadihiisa waxa uu dareemi welwel waxa uuna u malayn inaad xogtiisa oo dhan aad hayso baqo ayaana geli naftiisa dagaalku keliya maaha inaad ciidan ahaan u guulaysatid ee inta aad awooddaada adeegsanayso ka badan waxaad adeegsataa caqligaaga xeerka afartaniyo shanaad same isbedel laakiin degdeg ha isku bedelin waxyaabaha ugu badan ee inagu hor istaaga isbedelka iyo inaan tallaabo horay u qaadno waxaa kaalmaha hore kaga jira innaga oo rabno inaan isbeddelka ku samayno deg deg qofku tusaale ahaan waxa uu rabaa inuu iska jaro caada xun oo uu leeyahay oo uu hubo inay tahay waxa ku hortaagan horumarka laakiin waxa uu rabaa inuu deg deg isbeddel ku sameeyo natiijadana uu deg deg ku gaaro ugu horrayn isweydii caadadan inaad beratid ma wax habeeniyo maalin ku dhacayba dabcan ma aha waa wax aad muddo badan kusoo dhex jirtay waaad dkudhex jirtaynawaxa uu noqdaa caado caado walbana way adag tahay in si fudud lagu bedelo marka waxaad ogaataa inay muddo qaadanayso si aad isooga jarto sidaas darteed haniya jabin oo marka inta aad tidhaahdo waan iska dhaafi oo aad dhaarato haddana aad dhowr maalin kadib isaragto adiga oo weli dhex dabaalanaya caadadii waa arrin dabiici ah laakiin waxaad tahay shakhsi daciif ah haddii aad isdhiibto waad kuftay sax oo marlabaad ayaad ku dhacday maxaa kuu diiday inaad marlabaad kacdo xitaa haddii aad mar saddexaad ku laabatid haddana mar saddexaad kac loolan dheer inaad la gasho umbaad ku jari kartaa caado walba oxun oo aad leedahay waxay rabto ha ahaatee sidaasoo kale isbeddel walba oo aad rabtid inaad samaysid wakhti iyo juhdi buu kaaga baahan yahay ma jiro wax ku dhacaya bayna cashiyatin wa duxaaha ma jiro isbeddel lagu sameeyo habeen iyo maalin gudaheed wax waliba oo aad rabtid waa inaad u dhabar adeegtaa sabarna aad u yeelataa isu muujinin inaad tahay midka ugu fiican inaad soo bandhigto awoodahaaga iyo waxyaabaha aad dadka dheer tahay iyo inaad isu muujiso inaad dadka wax dheer tahay waa waxyaabaha ugu khatarta badan adduunka oo dadku inta badan ma jecla inay arkaan cid ka sarraysa oo waxaad yeelan cadow badan dad waxaa jira xitaa sababla'aan iska kaanacaya cadowna kaa dhiganaya adduunkana waxaa ugu xun inuu qofku yeesho cadow badan oo mar waliba oo uu cadowgaagu bato waxaa adkaani inaad guulaysatid maxaa yeelay waxaad tahay qof ay dhowr jiho oo kala duwan uu dagaal kaga furan yahaymarka iskuday inaadan dadka u muujinin وحد يرتعي حتى دينياً وما بن قفكو إسكيبريو مر كمر ولبقها وقف إسره بدن حركة أفترني التضادات. ku talax tagin udabaaldegidda guulahaaga waqhtiyada uu qofku u dabaaldegayo guulaha uu xaqiijiyey waa marxalado halis badan tusaale ahaan waxaan dejisannaa hadaf ugu dambayna hadafkii ayaan ka dhabaynaa oo aan xaqiijinaa kadib marka aad hadafkaas xaqiijisid ayaa waxaad u malayn in waddadii iyo qaabkii aad hadafkaas kusoo gaartay inay tahay qaabka ugu habboon ee aad guule waaweyn ku gaadri karto waxaad isku deyey inaad isla waddadii qaado si aad meelo intaas ka sii sarraysa u gaadho arrintaas oo laga yaabo in mustaqbalkaaga ay dhabarjab weyn ku noqoto maaayeelaystraatijiyad markuuhaqys kama dhigna inay mar walba kuu shaqayn doonto haddaba intii aad ku kadsoomi lahayd guulaha aad xaqiijisay cashar ka baro guulahaas buug iyo qalinqaado oo diiwaangeli waxyaabaha kaa saaciday inaad guushaas xaqiijiso arrinkan xitaa yuutubariska waaweyn way adeegsadaan muuqaal bay soo dhigayaan kadibna waxay arkayaan muuqaalkii oo guulaystay lambaro badanna soo hoynaya markaas oo kale yuutubarka caqliga badan kuma kadsoomayo lambaradaas ee taas lidigeeda waxa uu isku dayay inuu muuqaalka analyz gareeyo maxay tahay sababta ka dambaysa inuu muuqaalkan qarxo mathaamneelka maciwaanka adibnaqodobadi ka faa'iidey ayuu ku dabaqi muuqaaladiisa xiga markaa sidaasi la mid a guulahaaga ha ku kadsoomin ee isku day inaad cashiro ka barato kadibna aad horay u sii socoto kuna dabaqdo noloshaada cashiradii aad guushaadii hore ka baratay xeerka afartani isdeedaad ahna xeerka ugu dambeeya la jaanqaad isbedelka oo weliga hal meel unha taagnaanin adduunkanaan ku noolnahay hal meel ma taagno maalin walba isbedel baa la samaynayaa caalamkuna wuu hor marayaa haddii aad isbedelka la jaanqaadi weydinna adiga umbaa meel cidlaa kusoo dhici sidii shirkadda nokiya oo kale oo nokiya burburkeeda waxaa sabab u ahaa iyada oo la jaanqaadi weyday isbedelka biyuhu haddii ay dhaqaaqi waayaan oo ay hal meel un taagnaadaan hal god un ay ku jiraan ugu dambayn biyahaasi way urayaan laakiinbiyahasocdaee sbdlka samaynaya weligood ma urayaan sidaas darteed mar walibaa la jaanqaad isbedelka oo weliga hal meel uunha taagnaanin tusaale kanaallada soomaalida kanaalka ugu weyn ee xogo soo gudbiya waa kanaalka ogaansho ee uu soo gudbiyo ustaad cumar inshaar kanaalkaas in ka badan shan sano ayuu kaalintaas ku jiraa maantana wakaas weli sidii usii haystaa kaalintiisa halka milyanna kusii dhadhow sababta ugu weyn ee arrintaas u suura gelisayna fikir ahaantayda waxaan isleeahay marka laga soo togo joogtaynta oo youtub qofka keliya ee horumar ka samayn karaa waa qofka muddo dheer joogteeya ogaanshana kudhowaad lix sano ayaan aqaanaa ilaa waagaas ilaa haddana weligiis xitaa isbuuc ma uusan maqnaanin mararka qaar oo laga yaabo inuu fasaxyo yaryar qaati ma ogiye laakiin dhowrkii sanee udambaysay hal isbuuc xataa ma uusan maqnaanin arinka labaad ee caawinayana waa waxa uu la jaanqaadaa isbedelka oo halkii uu taagnaa bilowgii maanta ma taagno maalin walbana tallaabo ayuu horay u qaadaya haddaba isku soo wada duubo la jaanqaad isbedelka mar walibana iskuday inaad majaalkaagaa wax ka ahriso si maalinle ahna aad wax isku barto mar walibana aad kor u qaadoadga ontaada xirfadaada iyo waعyiga agaba waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii waxaan rajaynayaa in afartan iyo sideeddaas xeer ay noloshaada wuxuun ka bedeleen runtii waxaan dadaal badan ku bixiyey sidii aan ugu soo gudbin lahaa afartan iyo siddeeda xeerba hab wanaagsan oo uu qof waliba ka faa'iidaysan karo sababta oo ah sida aan marar badanba sheegnay buggan waxaa ka buuxa xeerar badan oo diiniyan aanu bannaanayn kana soo horjeeda akhlaaqda suuban waana sababta qof walba oo ka hadlay buuggan soomaali iyo ajaanibba ay keliya uga soo qaateen uun dhowr xeer laakiin sida aan filayo kanaalkeenna xoggoob waa kanaalka keliya ee xeerarka oo dhan soo wada bandhigay oo xeer walba waan dul istaagnay waxaana kala soo baxnay qayb wanaagsan oo aan nolosheenna ku dabaqi karno oo ma aanan soo bandhigin hal xeer oo ka soo horjeeda akhlaaqda suuban haddii aad ilaa halkaan nala soo gaartay xeerarka oo dhanna aad soo wada daawatay waxaad qaybta hoose ee komentiska nagula wadaagtaa xeerkii kuugu saamaynta badnaa muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku eg yahay inta aan ku kulmayno buuggan buugga xiga waa walaalkiin khayruddiin oo idin leh nabadgelyo